magaalada hargeysa caasimada somaliland waxaa lagu soo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka wadani muraaqibiinta doorashada dhowaan ka dhici doonta somaliland waxaana soo dhaweeyey gudoomiyaha gobolka maroodi jeex ee xisbiga mucaaradka wadani iyo aadan cilmi dhooleero oo isaguna ka tirsan mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka wadani gudoomiyaha garabka dhallinyarada iyo mas-uuliyiin kale iyo xildhibaan axmed deeriye nacnac oo ka tirsan mudanayaasha aqalka golaha wakiilada somaliland kana mid ah mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka wadani ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii xisbiga mucaaradka wadani ka socday oo iyagu hadalkaysa kala daba qaatay ayaa waxay dalka ku soo dhaweeyeen muraaqibintaasi. Waan idin soo dhaweynaynaa dhammaantiin, gacmaha furan baan idin ku soo dhaweynaynaa. Waa dalkiinnii labaad baa haddana timaadeen, haddaan ahayn kii koowaadba. Gacmaha furan ku soo dhawaada dhammaantiin. Kolle waxay inoogu yimaadeen waxa weeyaan waa doorashada dhici doonta 13-ka bisha ay inoogu yimaadeen, inasta uga qayb qaadan lahaayeen dhammaan xubnaha halkan maraya garabka haween iyo inamaba waxa weeyaan dadkii ka soo shaqeeyay xisbigan maalkooda iyo muruqooda iyo xoogooda iyo maskaxdoodaba geliyey. Aad iyo aad u soo dhaweynaynaa dhammaan dadka UK ka yimid ee Yurub ka yimid ee carabta ka yimid ee u yimid xisbiga wadani dartii oo ah dadkii la bilaabay urur ahaan iyo xisbi ahaanba xooggooda iyo maalkooda iyo muruqoodaba geliyey. Waxaanu leenahay soo dhowaada inu ka soo dhoweyn mayno meesha abaarta ee laga guuray ee xisbigii kulmiya ku hadhay inu ka soo dhoweyn mayno soo dhowaada waa ka hadda inu ka soo dhoweynaa marka waxaan leenahay walaal soo dhawaada. Gabagabadii waxa iyaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka wadani ee UK oo isagu horkacayay wafdigani maanta dalka dib ugu soo laabtay iyo mas-uuliyiin kale, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa maamayaa dhammaan dadka imaaday madaarkan inay nagu soo dhaweeyaan. Anoo ku hadlaya afka dhallinyarada qurbajooga, maanta halkan waxaan ka shaacinaynaa in anagu taageernimadeenii iyo dhaqaaleheenii iyo waxgaradkeenii waxaa ku taageeraynaa xisbiga wadani iyo musharaxa madaxweynaha cabdiraxmaan ciro. Badda maanta ka soo baxday qaaradaha adduunka ee dhallinyarada ah waqtigoodii iyo maalkoodii soo isticmaashay inay u soo baxday ee u timi si ay isla shaqayso oo doorashada doorasho xalaala u noqoto. Garabka haweenka, garabka dhallinyarada, mas-uuliyiin kale oo mas-uuliyiinta laamaha ayaa socday iyo mas-uuliyiin kale oo badan oo ka yimi gobollada wadamada Imaaraadka Carabta iyo Holland iyo wadamo dhowrho kale. Tirada dadku aad bay u badnaayeen. Ujeeddada aan u soconayna waxa weeye sida horeba loo sheegay in doorashada madaxtinimada dhici doonta ayaamahan inagu soo fool leh aanu ka qayb qaadanno oo qayb wanaagsan ka qaadanno insha Allah. Xamse Jaamic Xuseen, Star TV, Hargeysa.